Ariana, manta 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 wa malin budlan manta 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 wa malin tedi manta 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 madaxweyne doorteen manta war abdullah waxaad ka tagtay manta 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 madaxweyne deeni manta ariana madaxweynaha la doortaa deyn lagu leeyahay shabowsa qaata waa yaabe war yarheen ninku deyn ma qaadan waa deni waa maal qabeen warnimo manta budlan doorasho rasmi ah ka dhacday oo dhigi karno xurbay ahay 22 musharaca soo safatay madaxweyne u tartamaysay budlaan rag waaweyn oo magac iyo maamuus inay leeyihiin u haystay madaxweyne noqonayaan ayaa ayagoo yar yar hoolki ka baxay ayay shanin weyn oo Saciid Cabdullaahi Dani leeyahay ku soo baxay marka waxa la yiri dhalkeeda iyo magac iyo dhulkii kay u dhiibatay dhaartu u maray aan uga dhabayn ee dhagar ka gala dib u laasima iyo ceeban dhamaan war madaxweynaha cusub ee Puntland waa la daariyay inay war ma haysade ma ku wallahi baa la yiraahday haa way ugu wallahi buu yiri aryaadhaha ama qoriyo xere lagu dhaarshay walba xilahay talaaqan ama lagu dhaarshay ka rumaysan maayo wanimay madaxweynaha hore Cabdiweli gaas gaaskii ku kacay maanta wareegi koowaad ayaa dadka lagu daray kadibna daawada iyo goobjoogo goobta ka aha laakiin waxaan soo xasuustay waagii uu la tartamay farole hal cod uu ku guuleysto farole uu guuleysto maanta raayantiisu wareegi koowaad uu soo dhaaf waayay aniga nimayow waxa ila yaabadnaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha juha oo iska dhigaya nin balaaya ah meesha wuxuu ka ahaa dorayay gabal ku dhac hal cod xataa meena hal cod dhow ka xunahay taas war jabiyo hal minin oo dollar ay ka baxday wareega koobaad oo ku haray warnimada doorashada Puntland 4 general baa ka qayb gashay midkii ugu da'da yaraa oo 4 sano jiray intay yiri laga aqbali waayo in la dhaariyo ay tagtay dadkuna ku xamanayeen 36 jiro ayaa madaxweynaha sigay oo wareegii labaad oo 4 cod kaliya looga guuleystay marka general morgan oo hal cod helay iyo labadii kale oo la soo hadal qaadin ba waa ka baxay meeshii wariyaha wariyahaana dhageysta inaan kan yarka ee general libaax la yiraahdo waan ka shakisareen inuu madaxweyne nagu noqdo somaliland dagaal culus baabay soo qaadilayda garow ayay sanka soo saarilay haduu kaas madaxweyne nagu noqon la waa doorashada Puntland fur iyo ne halaalaha idimadisan latin tii konfurgal bahoog mahayna hoogaha laakiin walaago yagyag ee bajiran oo heerid iyo inay dirgis adka halasa warnimayo hadii doorashada koonfur galbeed xildhibaanadii codeeyay madkeero iyo mad isaaqi mad nuur u badnaayeen kuwa Puntland dhageysta xildhibaan libaax waa codeeyay xildhibaan dooba waa codeeyay xildhibaan dhigsoke waa codeeyay xildhibaan bala alla waa codeeyay xildhibaan daad waa codeeyay xildhibaan isbariiji waa codeeyay xildhibaan samatar waa codeeyay xildhibaan inda kulul waa codeeyay xildhibaan warsana waa codeeyay warniyo nima kale ka sheekeynaysa magac ay khatar ay leeyihiin waa ban ka shakiyay ama Soomaaliya ku soo duula war wafdigii ayaatan dawladda ka socdo garoonka ay cad ku xirnaa markii Cabdiweli gaas xilka laga dhigay isla markii diyaar raaceen war ninka la doortay anagu cid uu hadda la socdo raacayo ma naqaan laakiin hadii la doortay talaado arbaca ku xigta marka arbaca inuusan ka fogeyn ayaa iska cad dib waxay ka noqotaba horta la hambaliye madaxweynihii hore Puntland faroolana wuxuu yiri madaxweynaha cusub ee Puntland waa soo dhaweynayna war madaxweynaha Puntland isla saacadii la doortay ayuu amar soo saaray wuxuu leeyahay aqoonadu dhamaan way xiran yihiin qof lacag ka bixin karana male waaba hadday ku jirtee Cabdiweli gaas yuu wax la bixin miyuu ka wadaa ayaantaaniina waa uu iid igaarna iliina ku taal ayaantaaniina waa uu iid igaarna iliina ku taal haye war madaxweynaha guxgeenka Puntland qowdhan iyo garaasha ku tartamay garaashaana ku guuleystay now war qowdhan kama tartamin Puntland been ha sheegin anuu waxaan idin leeyahay mucaamarad nin meermeeriye bale maleegaaba ma taxaabo duul kale wuxuu ku maqnaadaaba waa lagama maarmaan inay baalin dabartaaye meeqaa mid nabadiidyadii madal ku ceeboobay war adeero maaha sidaase waa nin barwaaqo heesaba mar bay bale ku ciirtaa doorashada Puntland xaquuq
xuquuqda dumarka waa lagu xadgudbay de baarlamaanka dhana wax doonayay hal gabadh baa ku jiray musharaxiintana de hal gabar kuma jiray baayo waan fasaxday tukarag shicibkiina was dhaxmaraya aryaadaha ma ahmaahay cusubo Soomaaliyeed hadaan soo baxdo waxayna tahay ma taqaanin madaxweynaha mugla doorto mugla maad lama doorto arisaas ma hayo mahmaaydaha ku dheelin nima duugtay iyo nima doorataba dib loo maarko lama go'd la daati maama ku deelatihiin tayani waasidaha makasaysin aku besato nodo toonasta nilay doorato mar labaad inay soo dooran waa ku saanta marninkii xil u qaatay hadii ay lama marninkii xil u qaaday hadii ay lama caato miska soo malaysaa isagu miska shoonin wannimay uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hotel xisbigiisa ku shirnabay ayaa laga joojiyay kadibna banaanka uu soo istaagay oo life soo galay laamiga dhexdiisa wuxuu yiri waaniga banaanka taagan ciidanku ay dilan buu yiri wax kale ima harinay aniga ku hadlaya magacayga kan madaxweynaha iyo kan jamhuuriyadaba shacabkii mas'uuliyiinta Puntland waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha isla shaqeeyaan nabad iyo nolol war madaxweynahaygii jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu yiri hadaan la dooran General Asad Diyaano waanu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Puntland war finalkii doorashada Puntland Dani iyo Diyaano isku soo haray Dani aanad adkaaday finalka maamul goboleedina waxa isku soo haray Sheekh Axmed Dhul iyo Uwais Xaaf war dumarku Diyaano la jireen boow waana laga adkaaday baayo cadaanta waa u dhashay Diyaano ma marsan anagu hadaanu kala maanahay madaxweynaha cusub waanu soo dhaweeyay ina waxaan u leenahay hambalyo aan ilaan kaas edgay mi in dhahan ma hadhowayna wariya maadaan matali kara aniga maxayna ku dhahay magatada abeesa haydii cuntay.